Hoya da machokto kaba kaba aday si socota ya ma ogi so socota ya ma ogi Ogtahay Maryane hooyada ayaa isoo xusuusisa markii aan yaraayay heesta ay qaadi jirtay Sideed ruux ayaa ku dhimatay in ka badan 17 way ku dhaawacmeen kadib markii saaka subaxii oo dagaal culus laba beelood ku dhaxmaray tuulada Cilmadow Cilmadow baan maqlamisay waa dhagahayga Maryane ay sii bal telefoonka si aan saaxiibkay ula hadlo aan ogaano sida wax u dhaceen Hello Hello Abdi ma ima qasha Hussein way ha haddu baan maqle xaaladu way isbedeli doontaa markaad weynaatid oo maxay yiraahdeen ragu weysan ayaa saaka soo weerara tuuladeena saaxiibkeen Muqtar ayaa ku dhintay Allah uu naxariiste Abdi wuxuu igu dhahay dadkii tuulada intooda badan way qaxeen laakiin asagu uu haray si uu caruurta u difaaco Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah, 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 Allah. Muqtar wuxuu ahaa nin fiican oo wuxuu ahaa aabe aad iyo aad u wanaagsan. Goormaan nabad helayna maxaa dhacay? Bisinka. Hussein, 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 maxaa bannaanka ka socda? Maxaa? Meeshaan la idinkama baahna. Baxa, inta dadkeena gishaan halkan si nabad uma joogaysaan. Ilaahay oo sidan noo dhaal. Markasta oo baadiyaha la isku dilo, sidan ayaa dhacda. Hussein. Dadku tukaamadooda ayay xirxirayaan innaguna waa inaan kaayaga sida ugu dadagta badan u xirnaa dhaqso haraka gudaha ku noqo oo unaga qaado kor ayaan albaabka ka xirayaa dhaqso dhaqso haddii kale khatar ayaan galaynaa booliska ayaan u wacayaa helo bana OSPD halkan idinkama baahna qabiilkiina ayaa saaki dadkeena weeraray idinkuna waxaad rabtaan inaad halkan si nabad ku joogtaan taasi ma dhacayso ehelkeena waa inaan u argudnaa wallaahi billaahi wa tallaahi dadkeena in mar dambe la weeraro ogolaani mayno allah rabbiyo waa imaadeen maryanay dhuuma bal na dhuuma dhuuma maxaa qaada bal aamu aamu hooy aamu allah ameenna maqlaan aamu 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 maryan tafadal heesti hooway hooway u qad way aamusi doontahay hooway hooway hurdoy hurdoy kaalay hurdadi ku hayso anna way haysa allah allah albaabkii jibinayaan allah rabbiyo booliskii away waa taa wacay maxaa ku dhacay wala booliskii away allah soo cararaa allah dhibaato dhacdo maanta waxaan nahay boolis rabshada joojiya oo kala dambaynta ilaaliya maryan ooyintu way joojise allah ayaa ducadeena aqbale qofkaas hadlay mataliyaha booliska alxamdulilah alxamdulilah ilaahu adeem had kuu sugnaatay booliski weyna soo gaareen ilaahu adaama haddaas iskale halkan joog bal anigaa soo fiirini kijana soo moogiday dambi tahay in ganacsiga la fowdeeyo ha amar buu qabtaa inaad mudaharaadid allah maya marka maxay tahay rabshada aad wadaan afandi aniga waan isku fiirsanayo un been buu sheegayaa sidee tahay baana OSPD aniga ayaa indhahayga ku arkaya wiilkan dhalinyarada ah isaga ayaa hogaaminaya kooxda duruun weyn ayuu heystay maxaad halkan ka qabanaysay maxaad uga dan lahayd waalidan iyo buuqan hogaamiyihiina ayaa lacag na siiyey MB Muxamed wuxuu rabay inaan u argudno dhimashada ragkii qabiilkeena ka tirsanaa ee saaki lagu laayay Cilmadow laakiin sabab maxaad ka wadaan anigaba saaxiibkayan adduunka ugu jeclaa ayaa saaka ku dhintay weerarkaas caruurtiisana way ku aababeeleen anagoo dhan ayuu khasaare na soo gaaray dagaaladu dadkoo dhan way saameynaysaa wallaahi amarka xildhibaanka un baan ku soconnay qof kasta oo naga mid ahaa wuxuu siiyey 1000 shilin oo xataa waa ku tusi karaa haddii aad gacmaha iga furtid fadlan marka waxaad dadkan masaakiinta u waxyeelaynaysaan 1000 shilin oo keliya 1000 shilin hadda ayaa lagu kaxaynayaa oo xabsiga lagu geynayaa waa ku baryayaa isku day inaad ifaanto xabsiga ay geeni iska keesiidaa hadda maxaa dhici doona baana OSPD hadda ninkan ayaan baaritaan ku samayn doonaa waxaan aad ugu rajaweynahay in aan rabshadan dadkii ka dambeeyey oo ku lug lahaa soo xirxiri doona dhammaantood waxaan ku faraxsanahay laakiin in cidna aysan ku waxyeeloobin ilaa hadda bal ka waran xildhibaanku uu sheegayay haddii ay run tahay dadka noocaas ayaa la rabaa in ciqaabta ay maraan ee ma aha dhallinyarada masaakiinta ah baaritaan baa ka horreeyay horta waxaan samayn doonaa baaritaan aan ku ogaanayno sheekooyinka la sheegay oo dhan in xaqiiq ay ku salaysanyihiin haye baana OSPD haddii aad rabtid inaad ogaatid dadka kaleoo lug ku lahaa arrimahan waad ila soo socosiin kartaa